madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ah xildhibaan asal ahaan ka soo jeeda jamhuuriyadda Soomaaliland dhowaana loo doortay in uu ka mid noqdo golaha wakiilada ee dalka Finland isla markaasina ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee caasimadda dalkaasi ee Helsinki isagoo noqday taariikhda markii u horreysay ee uu ka soo muuqdo mas-uul asal ahaantiisu tahay madow aan iska dhalahayni waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga mudane Siciid Sulub Maxamed iyo gaadiidka iyo horumarinta jireedka mudane Cabdillaahi Abakar Cismaan xildhibaanka oo safarkiisii u horreeyey intii la doortay uu kaga baxo dalka Finland ku go'aansaday inuu ku yimaado dalkiisii hooyo ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maalmo kooban ku joogi doona booqasho Soomaaliland waxaana madaarka ku soo dhaweeyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo gaadiidka iyo horumarinta jireedka oo ay u heliyaan mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda.